بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديال ميلكاستو توكتان واحد كسو دواتان ورك عربسيا نيوز قد بدا الورك يغحلق راتكو داوان دونتان نوحا كاميدا مريكان كو غلادي مركي غو ريسي إناقل كعاد دل كاسي لوغا عرميو هرتي سلوغو صوبان ديغو قد يدى سومالي لان مغالان مغدشان وحا مالين تي صدحات غلا شركي ودا تشيغا إلغا ريسان يي عرمها دور شوين كدل كاسي سومالي Mareykan kuna waxa uu cunay qabateen dhaqaale iyo mid amni ku soo rogaya Itoobiya daawadayaalkuasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doolka roon ee warkeena ku waayay kuwa kale oo faahfaahsana waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan laakiin inta ka horeysa u diyaar garowba qadar adeega bulshada ah ku soo dhawaada border mills waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha waxa lagu hirgeliyay adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la iswaydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax u waddo sidoo kale shirkadda border mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartay ayaa waxaa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacan ay ka heli doonaan saamilada shirkaddu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda border mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkaddu waxaa bulshada soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran iyadoo wax soo saarka border millsna lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa border mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay muwaadiniinta reer somalilan ee ku nool cariga maraykanka ayaa iskugu soo bax ay ku muujinayeen qadiyadda ictiraaf raadinta somalilan oo soddon jirsatay waxay ku qabteen magaalada washington d c ee caasimadda maraykanka isu soo baxan oo ay ka qayb qaateen boqolaal qof oo iskaga kala yimid gobollada maraykanka ayaa iskugu soo baxa ku soo beegay xuska 18-ka mey ee sannadkani kaasoo ku beegan soddon guurada ka soo wareegtay markii somalilan ay madax bannaanideeda kala soo noqotay soomaaliya sannadkii 1919-kii xilligaasoo hadda laga joogo soddon sannadood muwaadiniinta reer somalilan ee ku nool maraykanka ayaa isku soo baxa ka hor sameeyey aqalka cad ee loogu arrimiyo dalka maraykanka ee ku yaala caasimadda washington d c markii ay waaxda arrimaha gudaha u qaabilsan dowladda maraykanka oo ay codsi u gudbiyeen u ogolaatay inay isku soo bax sameeyaan waaxda arrimaha gudaha u qaabilsan maraykanka ayaa warqadda ogolaanshiyaha ee ay siisa muwaadiniinta dibadbaxa sameeyey waxay ku sheegtay in ujeeddada dibadbaxu tahay in muwaadiniinta somalilan ee ku nool maraykanku ay tusaan aqalka cad iyo dunidaba in somalilan mudan tahay inay hesho aqoonsi diblomaasiyadeed kadib soddon sanno oo ay madax bannaani tahay dhanka kale xubno ka mida dadka reer somalilan ee isku soo baxa ka hor sameeyey aqalka cad ee maraykanka ayaa faahfaahiyo ujeeddada ay ka lahaayeen isku soo baxan oo muhiim u ahaa dadaalada ictiraaf raadinta ee ay ku mashquulsan yihiin dadka iyo dowladda somalilan anis oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha isku soo baxan oo warbaahinta kula hadlay aqalka cad ee maraykanka hortiisa ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa oo nimi maanta oo ay tahay may 18-keedii dabaaldegii ka soo wareegtay dowladda somalilan soddon guuradii waxaanu hortaaganahay guriga cad ee maraykanka haddaan ka soo bilaabo midigtaasi maxamed cumar nuur wajaale xasan maxamed daylaawe ibraahim maxamed xaraf anigoo ah aniis cabdilaahi daahir xaashi kaltoon xuseen ciise iyo fahimaar halkan aniga aniis ahaan iyo nimankan odayaashaaba waxa noogu dambaysay 1990-kii maalintii uu cali samatar halkan yimi waxaan imankana jeclahay inaan ku soo dhaweeyo oday daahir xaashi madax
from Baltimore. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wa alaykum as-salam ya dhammaan ummada Soomaaliland ee maanta u dabaaldegaysa sanad guuroodii sodonaad ee kasoo horreeyay xadiidii ay dib u soo noqday dowladii Kalitaas ka idin siyaad baray. Waxaan u habaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo nabad iyo horumar. Waxaan rajaynayaa khayr iyo bashbash waxaan jeclahay sanadkaas intii sidii ku gaaraan dhimco iyo aqoonsi iyo xorriyad iyo wanaag bulshada. Imikana Xasan yar oo ah inaan ka noogu yar Xasan Dheylaawe kusoo dhawo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هو حسن محمد حلمي ديلاوي وحلي هاي سومالا هجرتو خنولاتو وكا هذا واحد وسود محمد. السلام عليكم. محمد عمر نور وشالي. السلام عليكم. ما أنت واحد نتاعنا هاي وايت هاوس كورتيزا أو أنا نتاعنا صد سنة كهر سأنا ورسول نغنى حر نمدا سومالي لان. وحن ما أنت ودي سنة ندور دمريكا يا دوينابا إن حرمة بوحدة يا قوس بوحدة سومالا ستك تقوصيا والسلام عليكم إما كان واحد كسر دوانا يا فهيم محمد السلام عليكم لما وحن سلام يوم الدهر سومالا الملك استنشوكتو ما أنت وحن هور تاغن ووايد حبسكو حن نقدم بيا وحن اعتراف رادس آن هل كانوا تاغن دولة سومالي لان وحن هل كسلام بيا مدحوينها شمهورية سومالي لان مدان المسبيح عبدي هي شمهورية سيولان كوردا قول سومالي لان وأتمنى إما كنا كرتون حسين عيسى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن هالحلقة نحبلي وقد ريا أنكو عمان تهور تاجن مدة سومالي لان ودن بيلك استاي شوك تبو حلا يحبليو حبليو إلى هاي سنة كاس سنة كيس خير يا بركة نور تشيني يا يحرم ينقلنا اعترافه أي سنة قدم به هالحلقة نسكون ما نكو تبعت جينا سومالي لان وابطنا سومالي لان thank you إما كان واحد كسود وين يا مجاهد كان أحمد آلان يعني هو كان صدر أفكاره كيمي قبلك جورجيا مجاهد أتلانتا أحمد أصي أرنتن ولا أحمد كسود وهو أنهر تاجنا يجري قال السلام عليكم دول أيين وحمد الله أون سكوير ما إنه هنا ينان فعل يمن أقول سنة هذه هبينا إنه أنا بحال إنه أقول سنواي لبلا إنه كلا دينه ficil ka yar leeyno gabadha hayay taa aynu imanka hayno ayaa ugu yar inay ku hadhaa hawl haysa sanad walba balanteeri waxa weeye qolo walba meesha joogto ka jooga finland iyo new zealand jooga iyo ka jooga canada iyo ka jooga hargeysa inuu mar kaliya shucuurtooda muujiyo oo dunida u tuso inaan barayso qoonsanay garashiyo ma in dadka ka doonayna dunida wadadeena weyn haynaaye halka halahay إما كنا واحد نكسر دوينا إنه أضي دكتور حاج إسمان ما أنت هل كان واحد نقول لميت وايت هاوس كم رأيك في إني نصف تاجنو إنا ينوش تاجنو إنا ينوش تاجنو إنا رياليتي جا هونتا أقول صدا مرأيك جديد سوى الله يسقها يا إما كون هنتي بابي دي دي إلكشن يوحنا يسقها يا رياليتي جا هونتا وحوي استيد كورا اجيرا جيس كافريكا الديمقراطية اللي بتقلي عليه الدين الأول بكر لسان الجرين ارجع كيسة أنا الجرين برعة أنا الجرين صدق سلود السلاح ورا أقاعد اللي بتقلي ده جيس كافريكا رياليتيغا أمرهم تاين اعترافان وانا نوشيغينا لبك المدودو في الجريسي نوان أغرا عندونا إنغا وحا حتين دون هاي كيسو مالي ودكا قديسي وحبا دنبع لغا قبط لكن أرنتين ما أنت وحا ويي ديبادة وحا لغا قبط دادك ديبادة جوغا ميل والبقى جوغاني ودكا كمد بيهين مركا عشور بيبحيا داد با مسيلة حد اي سنة كتاهاي حد اي كونغرس كتاهاي حد اي بارمك اليوروب تاهاي داد كان مسيلة اي مشاردي سبحيان وإلى اللحظان او يرادان ودان كياغا حقي سي الله سيو دول الدينو اعترافتو حلير الله يارتو دان تيدا ايرالي سو او ميل سكيوريتيغا مرايكان اي سكيوريتيغا ادوكا با هالبولوها ugu dambeyntii isku soo baxan dawladda Mareykanka oo ogolaatay ayaa ku soo idlaaday si nabadgelyo ah.
iyadoo maalintii saddexaad uu gelayo shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkan ayaa waxaa shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Shirkan oo si toos ah u furnay maalintii Sabtidii ayaa looga dooday qodobaha aasaasiga ah oo dhammaantood la xiriiray xal helista arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxayna sheegeen madaxda qaarkood inay shirka uu yahay mid si wanaagsan u socdo oo ay ka qabaan in natiijo waxtar leh ku soo bixi doonto. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallimow ayaa ka warbixiyey natiijadii shirkii maanta. Hadda waxaa runtii hoos loo galay oo laga wada hadlayaa qodobadii doorashada la xiriiray ee la doonayay in xalka laga gaaro. Madaxduna si saraaxad leh ayay uga doodayaan iyadoo marba qodob maaragtay lasoo qaadayo. Haddaba si loo xaqiijiyo in shirku uu guuleysto ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyey in uu wadahadal uu la sameeyo madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo murashaxiinta ay quseysa arrimahan. Waxa uu maanta kula la qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaash Cabdilaahi oo maaragtay ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee quseeya la rabo heshiiskan in laga guul gaaro. Insha Allah wadahadaladu waa ay sii socon doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna waxa uu la tashanayaa cid walba ama saamilada siyaasadda ama qof kasta oo marka uu leeyahay inuu shirka wax ku biirin karo. Insha Allah sida hadda muuqata qodobo badan ayaa maaragtay horumar laga gaaray oo socda oo ay madaxdu had iyo jeer ka hadlayaan. Waxaana la filayaa ugu dambeyntii in madaxdu ay soo gabagabayso oo shirkaas ay ka soo baxaan natiijo wanaagsan, isla markaana Soomaalidu ay ku faraxdo. Waa sii socon doonaa maalinta berri ah shirka, laakiin hadda waxaad moodaa in la joogo xilligii gabagabada. Marka la fiiriyo sida saraaxadda leh madaxdu ay isula soo koobayaan qodobadii iyo heshiisyada la gaarayo oo runtii ah kuwa yididiila muujinaya. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay xayiraad dhinaca fiisaha ku soo rogtay saraakiisha Itoobiya ee Eritrea ee lagu eedeeyay inay hurinayaan dagaalka lixda bilood tirsaday ee ka socday gobolka Tigreega Itoobiya. Maraykanka ayaa ku eedeeyay saraakiishan aysan qaadin tallaabooyin macno leh oo lagu joojinayo colaadda dadka ku nool Tigreega. Waxa ay la kulmayaan xadgudubyada xuquuqda aadanaha, waxaana gargaarka bini'aadanimada hoos joogsanaya militariga Itoobiya iyo Eritrea iyo sidoo kale jilayaasha kale ee hubaysan ayaa lagu yidhi warbixin uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antonio Blinken. Blinken ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in xayiraad ballaaran oo ku saabsan kaalmada dhaqaale iyo amni lagu soo rogayo Itoobiya, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku uu sii wadi doono gargaarka bini'aadanimo sida caafimaadka, cuntada iyo waxbarashada. Colaadda gobolka Tigreega ayaa qaraxday horaantii bishii Noofambar ee sannadkii 2020-ka kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ciidan u diray gobolkaasi si ay u soo xidhaan hubkana uga dhigaan hogaamiyihii xisbiga TPLF Debretsion Gebre Michael. Ciidamada Eritrea oo la midoobay militariga Itoobiya ayaa lagu eedeeyey xasuuqyo badan iyo gaboodfollo kale intii lagu guda jiray dagaalkii Tigreega, inkastoo Asmara ay beenisay. Dawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitimintena wareedintan warkan warkiciga ku kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.